iminka waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha guurtida inkastoo anigu magaciisa saddexan ana wada aqoon tahar baro muu ku qoray master tahar soo dhawow waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxa la yidhaha maxamed nuur axmed adeer qoladana reer aslo aad baan idiin salaamayaa sida sharafta leh ee muuqaalka wanaagsan leh ee muuqaal ay ka muuqan jirtay had iyo jeer aynu caado u lahayn jaaliyadda reer somaliland ee norway sida sharafta leh ku soo buuxsan hoolka idinkoo aan ku xusbe kala ahayn ee jaaliyadda reer somaliland ee norway muuqaal ka wanaagsan ay ku soo buuxsan hoolka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waa mid aynu caado u lahayn ilaa iyo snm waqtiga snm isku duubnideennaas iyo gacmaha aynu ishaysanno ilaa iyo snmtii waxa weeye mid aynu ku soo caan ku noqonnay oo aynu kaga duwanayn dalalka kale ee qurba joogta kale aynu kaga duwanayn runtii waa taariikh weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa halkan waxaa inala jooga wafdi culus oo miisaan iyo mug weyn leh oo waftigii ugu ballaadhnaa 30 sanaan joogo ilaa hoggaankii snm halkan aan ka mid ah hoggaamada snm halkan dalkan oo waftigii ugu cuslaa ee 30 sano isoo maray tirada intaa leeg iyo culayska intaa leeg leh aad baan u soo dhaweynayaa wafdiga waxaa hoggaaminaya cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro cabdiraxmaan isagaan xusbi ahayn baan jaaliyadii markii halkan aan hayay somaliland aanu hawlo badan wada galado finland aanu shir somaliland ku wada qabanayo halkaa shirkaa laftiisu ka injineer gareeyey xusbigan ucud saan xasuusnahay isagiyo faysal cali waraabe ilaa taariikhda waa nin aanu aada isu niqin hawlo badan soo wada galay musharaxa madaxweyne ee uu ka yahay xusbiga wadani waan ku hambaliyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaa isna la socdo hoggaankii xusbiga wadani xirsi cali xaaji xasan oo hoggaanka xusbiga wadani hogaamiyaha xusbiga wadani xirsi cali xaaji xasan ayaa isna barbar fadhiya aadan dhoolla yare oo xogayahaygii snm laanta norway waa saaxiibkay siyaasadaheediiyo inkaaraheeday leedaado waxaa weeye wuu dhaafo wuu baasmaaray wasiir buu isagu noqday moogta aad baan kuu soo dhaweynaya aadan aadan dhoolayare cabdiraxmaan xoog waa nin aad u caana in badan baan hadalkiisa iyo aan daawaday telefishinka ama golaha baarlamaanka dhexdiisa doodo badan oo adag oo xoog cabdiraxmaan aad baan kuu soo dhaweyn adiga suldaan aadan isagu de waa suldaan dhaqameedu waa suldaankayga isaga waxaan leeyahay suldaan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa isagu wax kale oo aan intaa u dhaafaya ma jirto aad baan suldaan kuu soo dhaweynaya adigana wafdiga dhammaantii xubnaha wafdiga waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalka norway waxaa qamco furan iyo qalbi furan idinku soo dhaweynaysa jaaliyaddii norway oo isku duuban oo aan xusbi kale ahayn saddexda xusba way fadhiyaan ucud baa fadhiya kulmiyaa fadhiya oo qaar baa markii calankii kulmiye sitaa xaggaa daba fadhiya waa ballaarantihiin qamco furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa
قد حسبك ودني قدومي بلحن قد سفلنته waan hambalyeynaya golahan wanaagsan iyo agaasinka wanaagsan ee ay soo qabteen ee quruxda badan baad ugu mahadsantiin sharafta aad tusteen aad iyo aad baa ugu mahadsantiin sharafta aad tusteen xusbigiina wadani waan ku hambalyeynaya anigoo ku hadlaya afka odayaasha guurtida reer Soomaaliland ee Norway shaaliyada reer Soomaaliland gudoomiyiga horeeyay waan mustambeed u nahay dhammaan saddexda xusbi qaran oo mustambeed u nahay in aad iyo aad bardii soo dhaweeyna intaasina waa kaftan. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.